war antaan dido haytan antaan jeedan boorso tir badan ma intaan roora haytan jeedan waraa garowey kashidantay hanu mashquulin boowe calee masarki madaxweynaha Puntland 26 January waa maalintii madaxweynihii hore maxamed siyaad bar oo caasimadda muqdisho ka baxay marka carar iyo calee masar maxaas ku keenay war maalintii bye bye oo yiri soo ma war waa maalintii balaayo hoodi idin tiri oo dardaaranka madaxweynaha aadiideen oo xabadaha naga daayay beerihii nafasho u idin lahaa war waa maalintii abu hanab shibcad la yiri allah u naxariiste allah yaa inoo diga markaan duqa ku yaacayni kadibna u yiri duqi doona ducana ugu dara waana dilateen baa u yiri hoow darbuuxa xoolaa wow duudan idinaa dulmiyaad waadeen darbuuxa xoolaa wow duudan idinaa dulmiyaad waadeen haye war 26 January waxa la calay masaare waa madaxweynaha Puntland dani war garow madaxda isku tagtay mucaarad in maxafad ba walo digay waxa la yiri meesha waa calay masaar rag badan oo ciilisu qabaana way isugu imaanayaan wixii xagxagashaa waqtiga laha ka dhigteen eebaagoo dadka ma tagaya nin walba calooshisa walax u gaar ah ka dhex guuxaaya war antii ololada ku fadhiya afkahi buu koolaaray afka musku furdaana may war meesha ku cabdiramaa cabdishakuur ha tagay khudbadii oo soo diyaarsaday markii la joojiyeyna wuxuu yiri dan iyo walaan kaashikii gabi ahaanta ah gacansaar farmaajiye waxbaan ku tuumaynaay aydan diyaarsaday ninkii joojiya tahay aryaadaha maha axmed madoobe tagay waliba ilaaladiisa yaa la socota wuxuu na yiri aaga iscalee masaarkii ka weyn ee gasheekadu yahay xulki ila dagaalaan arkiyo xaasidiin badane waa tii awowgay lagu gubaa inaanan yeelayn war wiliga ha yeelin nabad inool waa ku sugeysaa war af soomaaliga ma gordaaso ninka ku dheeloy fad ama hafadin waa lagu fadsin ya leere war madaxweyne haf haddii madaxda kala diyaarada ku tageen isagoo asagu suuq saaran ciidankiisa watuu tagay yaa in la xiramiyo ka cabsaday adagu udurkii calee masaarkii lafta garan uusan gabaagadiya wili ku uqdadaysan yah war adinkii uqdadaysan naga dhageysta warka wuxuu yiri wiilashanu dalkiibay qaseen oo qalqaliyeen taladii qarbay kala dhaceen quusna waa nahay qaraab dibadda noogama ogolana mana quudshaan warnimaya war ma haysaane garab waxaa tagay madaxweynihii hore sheekh shariif sheekh axmed waxaana lagu yaqaan mucaarad xilligiisa suugta ka horna aan waxba xagxagan wuxuuna yiri sheekh sheekh iyo xalna ma rabo haddaan lays xushmaynayna isxagxagasho lagu gaari waa xer cadaaladahay xaakimkii la doortaa haboon inaan xaq dhowrnahay horaan waxaa loo yiri liwaadisqoon bisata umoodin warmamaayadu ma ahane waa aarquyo aqoon gaab dawac uleeka war madaxweynihii hore xasan sheekh asna meesha waa tagay wuxuuna yiri hawl iga qabya ahayd anoo sii dhammaystiraya afisyoona nimankii codkii layga wada siiyey bilaash xaytayaal bay noqdeen gebi ahaantoodi maxay aniga dabaday tareen ha iska faaneen 28 sano kadib waa markii uu horeysay ee ay hana qaado dowladnimo rasmi ah warwar ma haysaane madaxweyne farmaajo waa waxa khudbadiisa la wada sugayo xafladana asagaa soo gabagabeynayo isaguna wuxuu yiri dad waa kala aqaanaahe codkarnimo rag sheegtaa jiraan muranka daynayne siyaasigii xanaaqsanina waa naaf laga dayne waa in meesha laga joojiyaa hadalladoodii waraadaha maamul goboleedii kale waa sheegteene madaxweyne lafta gareen iyo madaxweyne waare urjiif hooyadii ku gowracan miya wayse meesha ka hadleen lafta gareen hadalay wiilashib ma arna ma yare inaga awjay imika baal hadalaa eebsi sheegna eebdi duwa kagoona ogaada waari waarana waxa uu yiri ilma yahu dowladnimo la'aanteed la loolaa maaye muruka laga deeyaha libanka aan la doortay war madaxweynaha la calay masaarayo dani isagu muxuu yiri warnaga aamus wiil arooskiisa kama boodeen warnaga ta goorma xishood u dambaysay gabdha arooskoodii ka booday baaba la arkay wiil maxaad ka sheegaysaa warnaga maanta garow waxaan ku arkay dhaqamo aan ku arki jiray shabaab iyo ahlusunna war calay masaarka ma ka qayb galeen warwarka iga dhex gelin oo laba qurac oo kala joogay mataban iyo baladweyne u dhaxaysa qolana quraca kontroolka waa waxay saari jirtay tusbaxyada qolana waxay saari jirtay inda shareerada markaasa waxaa samaysmay laba qurac oo midna inda shareer la ciirayo midna tusbax hadda airborka garowe boor iyo calan aan la aqoon buu la ciiraya war naga tagaa shabaabku dadka tusbaxyada waa laqsii jireen arya waa kuwa soddonka kuway dadka laqsii jireen kuwa kunka ma umadu dhunxi kartaa war tusbaxa ra-iisul wasaare doctor shaakir waa laba kun cid laqi kartana ma jirto aryaakaas biyo lagu liqaanba in la saaray warnimaya waxaan la yaabay wadaadkii sheekheyaa u ahaa
oo waxaan arkay maqaayada dadka badalka uu geeynaayo marka cafi walaalkaa la isku ogaayay ma walaalkaa cunto u geeyo hadana keenay war muslimku muslimka waa u qidmaya diintuna ka hela sheekhu war sheekhu waa isku sawirayee qidma kama ahayn yaa mayda ajir lehed taas haday ajir leedah nabad iyo nolol ku barwaaqoobi lehed nimayo saas ma aha shaqa sharaf shahana apple yiri war war ma haysana maanta raisul wasaara gair magaalada dhex lugeynaya magaalada tiyaatar ku yimid asagoo lugeynaya kadib maktabadu lugu tagay haddana madhafka qaranku lugu tagay arninku geesi sanayay ma general daawud abdullah hirsiba war honne badjirto runni la sheegaw raisul wasaara suuq hoolaha dhex lugeyay waa kay madisaaqo waa shirqool taasi ma kursigiisa danu ka haysa wanaa wala ku farxaan maqla nimankii inta gabadha farxumeeyay gurceel filinka ka duubay faafiyay waa la soo qabqabtaa leey dhamaantood laakiin qabasho kaliya hal ma ahane waxa halku ku jira nimanka in la toogto lagana ilaalsho odayaal yiraahda xaal iyo xumeynan kala qaadanay wariyaha dadku xaar buuleeyahay ma afarnin ba gabarno loo tooganaya ahay ahay coffee subugle bariid gaab aad la galay ma aha war maxkamada doktor shaakir arintan waxay ka qabtay ayaa lagu ogaanayaa waxay tahay ee baago anigu wax kale la yaabaan maqlay taliban iyo mareykanka shiraa qadar uga furmaan la yiri wada hadal raayaan u socdaa la yiri heshiisa ina gaari rabaan la yiri arriyadaha anigu waa yaaban ahe minii taliban iyo mareykan heshiinayaan shabaab inay ununka nala heshiiyaan xay ku diideen masa mareykanka ay inuu la heshiiyo rabaan wadaayay warka eeda an qasi mukulaal doolihi la heli anyway warana waran la yaabo maqlay amir saudiyaane ayaa masar sagoo qaahira qamaar ka qayb galay 300 milyan ayaa 6 saacadood gudood looga helay sagaal xaas oo uu qabana 5 ayaa laga helay waraan diinta reeala saud 99 naagood miya lagu qaba mayano abow xariifkan haajidiis gaar waay waa adeegtay adeegtay waayno war 9 naagood biilkoodu bixi waayo way iska kala yareeyney arya madaxweyne farmaajo shacab badana garow ku soo dhaweeyaa la yiraa juuqna uma dhina war caa uu la hadlay war moogida iska amus sidii buu faashayo dadka laara u jiraa adini karta duf ku baxmo dhagaatay riix wiilka Ethiopia ma saaxay xukuumadda geeska Afrika ma ku digi la wala waxa ay suubin muxuu garan abaarta khabaxe